laba gaari oo qaraxyo lagu soo xiray oo maanta ku qarxay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiye waaxid ka tirsan degmada Kaaraan oo maanta lagu dilay degmadaas. Israsaasen qasaare dhimashay dhaawac sababtay oo maanta degmada Kaaraan ku dhaxmartay ciidanka xasilinta caasimadda iyo kuwa military ah. Dhimashay dhaawac fara badan oo ka dhashay goobta shacab wax loogu qaybinayay magaalada Baydhabo. Dagaal u dhaxay laba milishiye beeleed oo maanta ka taagan duuleedka magaalada Jowhar. Ku dhawaad 10 xilibaan oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Saylac oo lagu xirxiray magaaladaas. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Mar kale dhuhur wanaagsan waa 9ka bisha 6aad sanadka 2017 dhuhur Jimca ah. Maxamed Qays Xasan Maxamed ayaa soo saaray qodobadaas aad maqleysaan isaga iyo aniga waan idin aqrinaynaa dhageystayaal u diyaar garoobay warkiida aad kulmiyo oo dhameystiran. Laba gaari oo qaraxyo lagu soo xiray ayaa maanta ku qarxay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasna waxaa baaritaan ka sameeyay ciidamada amaanka oo goor dambe soo gaaray. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa warkan faahfaahinaya. Laba gaari oo midkood qof shacaba u lahaa midka kalena xildhibaan hore u lahaa isla markaana waxyaabaha qarxa lagu xiray ayaa maanta ku qarxay agagaarka iskooska Afardoodka ee degmada Xamarweyne. Labada gaari ayaa mar oo waxyaabaha qarxa lagu xiray ayaa halkaas ku baakinaa. Mana jirto wax qasaare nafeed oo ka dhashay walow burbur xoogan uu soo gaaray labadii gaari ee qarxyadaasi lagu xiray. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray iskooska Afardoodka ee degmada Xamarweyne oo ah halka qarxyadaasi ay ka dhaceen, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano kala duwan. Baaritaanada ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka sameeyeen ayaa lagu soo qabtay ilaa iyo laba qof kuwa oo looga shakiyay inay wax ka ogaayeen qaraxa maanta halkaasi ka dhacay. Sida idaacadda kulmiya u xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xamarweyne Maxamed Axmed Iidow. Horeyso maanta musiibo ayaa ka dhacday meeshan, khasaare maaleed ayaa ka dhacay. Sida arkaysaba waxaa dhaawac uu soo gaaray laba gaari oo laba muwaadin oo Soomaaliya ay leedahay. Waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay. Labada gaari marka shalalka iyo mar walba waa iska caadi, laakiin waxaa annaga aad iyo aad maaragtay naxti noole qarax in lagu xiro qof muwaadina oo waxa uu galabsada aanan aysan jirin in gaaridiisa lagu xiro. Haa, waanu aragnay laba shaqsi, laba muwaadin oo sida aan ku naqaano dad nadiif ah, dinba ay galeen aanan jirin dadka caadiga iska. Mid ka mid ah wuxuu ahaa xildhibaanadii hore, haddana maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ah, nadiif ah. Haddee ma garanayni wax keeni kara in maaragtay dhibaatada lagu sameeyo gaarigooda. Waxaa jira ilaa hadda dad la qabqabtay, sababkuna uu yahay baaritaan in lagu sameeyo lana helo eedaysanayaashii iyo wixii ka dambeeyay faldambiyeedkan. Ilaa hadda waxaan haynaa laba qofood oo naga galay tuhun, ayagana waxaan marinaynaa insha Allahu tacaala baaritaan. Waa xadidina hawshana way socotaa inta kaliya ma ahan insha Allah. Inta badan waxaa jira qaraxyo lagu xiro gawaarida ay leeyihiin dadka shacabka ah waxba galabsan iyo kuwa ay leeyihiin masuuliyiinta ka tirsan dawladda Soomaaliya. Walow xilliyadaas qaraxyadaasi inta badan ciidamada dawladda Soomaaliya ay fashiliyaan xilliyada qaarna ay dhacaan. Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab. Gudoomiye waaxid ka tirsan degmada Kaaraan ayaa maanta lagu dilay degmadaas iyadoo dhanka kale isrisaaseen qasaare dhimashay dhaawac sababtay degmada Kaaraan ay ku dhexmartay ciidanka xasilinta caasimadda iyo kuwa military ah. Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxeyfa ayaa dhameystiraya. Israsaaseen xoogan oo u dhaxeysay ciidamada xasilinta caasimadda iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseenta uu ku dhintay gudoomiye waaxidka xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdi Maxamed Dhegey, sida idaacadda kulmiye uu xaqiijiyay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda. Qof goob jooga oo ku sugnaa goobta israsaaseenta ku dhex martay ciidamada xasilinta iyo kuwa militariga ayaa idaacadda kulmiye u sheegay sida ay wax u dhaceen.
xasilinta amniga ee magaalada Muqdisho meesha waxa jooga ciidan kale oo mataqaanay meesha si joogto ah oo mataqaanay ka taraawday macawinada markay xabaxay ciidankii waxay xabayeen ciidanka xasilinta amniga ciidanka xasilinta amniga iska caawinayay sameeyeen intana waxa ma isku dhigtay dunida waaxda jamhuuriyadda suuga shaqo abdii waxa ku dhawaa waxaan seenay oo qof dunida waxa cusub noo dunida abdii inuu ahaa fi qeynay kaararka ama deynay dadka markay macawinada qaadanayeen allahuna xariisada uu dhintay waxa ka soo dhaawac laba qof aada waxay muujiyeen ciidanka miiska ilaa 20 abdii ku wadaa meesha joogta marka sidaas ay xaalad tahay Suudeenhi ayaa waxa ka dhashay israsaaseyntaasi in inta badan hakad la geliyo dadka iyo isku socodka gaadiidka iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir tan iyo markii la sameeyay ciidamada xasilinta caasimada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo amaanka guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waad mahadsantahay Cali dhimashii dhaawac far badan ayaa ka dhashay goob dad shacab ah raashin loogu qaybinayo magaalada Baydhabo kadib markii isku dhaceen ciidamada halkaasi ku sugnaa hadaba arimaha dagaalkaasi iyo waliba qasaaraha dhimashada dhaawac ay ka dhashay goobtaasi waxa goor dhow aan ka wareysanay wariyaha Maxamuudin Xusni maanta barqadii goob raashin loogu qaybinayay dad danyar ah oo loogu talagalay in ay afur ku sameeyaan raashinka gargaarka la siinayay ayaa waxa goobta joogay masuuliyiin oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheer Cabdiraxmaan Guuyo iyo masuuliyiin kale ee goobta gargaarka laga qeydinayay oo ay amaankeeda sugayeen ciidamo la socday ama kamida ilaalada gudoomiyaha iyo ciidamo kale oo booliis ah ayaa waxa goobta sida la sheegay soo weeraray ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo isku dayay sida la sheegay in ay soo ku galaan goobta gargaarka raashinka lagu bixinayay kadib meesha waxa ka bilowday israsaaseyn xoogan oo hubka noocyo kala duwan la soo adeegsaday qasaaro kala duwan ayaa ka dhashay oo dhimashay iyo dhaawaca oo soo gaaray dadka rayidka ahaa qaar wadada marayay qaar sii gudaha ku jiray oo raashinka gargaarka wax ka sugayay iyo askartii labada dhinac ay isku dhacday marka waxaan booqday isbitaalka magaalada Baydhabo oo la soo gaarsiiyay dhaawacyada in ka badan tobarbo iyo dhimasho inta aan arkay afar ruux oo midaha weynay ay tahay marka waxaa kaloo la sheegayaa in goobta ay wax ka dhaceen oo ahayd wadada soddonka ee magaalada Baydhabo in qaarkood dhaawacyada loo qaaday isbitaalka la yiraahdo Bayhaw oo u dhowa goobta ay wax ka dhaceen laakiin inta aan arkay dhimashada afarta aan kuu sheegayo ee tirada dhimashada tobanka tirada dhaawacyada tobanka ka badan waxaan kula kulmay isbitaalka guud ee gobolka Bay ee Baydhabo ku yaala halkaas oo saraakiisha caafimaadku ay ku oolnaayeen inay wax ka qabtaan marka inta dhimatay iyo kuwa dhaawacmayba waxay isugu jireen rayid oo qaar kuwa gargaarka sugayay oo gudaha goobta wax laga bixinayay ku xareysanaa qaar wadada iska marayay iyo askartii labada dhinac ay isku dhacday marka ilaa iminkana masuuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed haddii ahaan lahaayeen saraakiisha ciidanka iyo madaxda wasiirada arrimaha quseysa iyo ilaa iminka waxa ka hadlay ma jirto muddadii ku dhaweyd saddexda saacadood ee aan joogay isbitaalka magaalada Baydhabana ma jiro mas-uul soo booqday oo soo kormeeray dadkaasi maanta mashaqadaas ciidanka Koonfur Galbeed saxdeeda ku dhaawacmay ama ku dhintay xeelada ka soo gaartay isbitaalka ku soo booqday marka isbitaalka waxaa soo bixdaasiyay boqolaal dadweynaha oo runtii ka eegay dhaawacyada iyo dhimashada dadka qaar oo la aqoonsan waayey marka dhimashadii dadka qaar waa la aqoonsaday xaafadaha ayaa loo kala qaaday hadda waxaa lala tacaalayaa dhaawacyada sidoo kale maamulka isbitaalka Basco oo aan la hadlay waxay sheegeen in hadda daaweynta dadkaas ay ku mashquulsan yihiin tirakoob sax aysan bixin karin sidoo kale aysan ka hadli karin marka intaas ka baxsan ama warar faahfaahsan wararka dambe ayaan u sheegi doonaa dhegeystayaasha aad buu mahadsan yahay wariyaha idaacadda kulmiye ee Baydhabo Maxamuudin Xusni ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Saylac ayaa lagu xirxiray magaaladaas Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray 7 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Saylac ee magaalada Saylac ayaa xabsiga loo taxaabay
xildhibaanadaasi oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa cabasho la horfadhiyay markii la xidhay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi kadib markii laga diiday mooshin ay xilka kaga qaadayeen maayarkii hore isla markaana ay ku doorteen maayar cusub maayarka cusub ee ay doorteen iyo 7 kale oo xildhibaan oo halkaasi joogay ayaa la sheegay in la xidhay isla markaana ciidamada booliiska ee gobolkaasi ay xabsiga u taxaabeen xildhibaanada guraha deegaanka Seeyla oo qaarkood warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in lagu xidhay sababta ay mooshinka u keeneen ee ay maayarkii hore xilka uga qaadeen waxa xildhibaanadaasi ku jira maayarka cusub ee la doortay waxaana isagoo warbaahinta la hadlaya markii la xidhay uu sheegay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seeyla ayaa sheegay in xadhigooda uu ka dambeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo la sheegay inuu diiday xilka qaadista maayarkii hore ee degmadaasi xadhiga xildhibaanada ayaa ku soo noqnoqday deegaanada Soomaaliland iyadoo ciidamada booliisku ay dhowr jeer hore xabsiga u taxaabeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa dagaal u dhaxeeya laba milishii beeleed ayaa ka dhacay duleedka magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe waxaana dagaalkaas ka dhashay qasaare nafeed ah sida warkan ay ku faafayeen wariyaha Ilhan Maxamed Abdirahmaan taki imaanaya duleedka magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe ayaa sheegay in deegaan lagu magacaabo tuulada Ceejiyo halkaas ay ka taagan tahay xisad culadeed u dhaxeysa dadka halkaas wada dega kuwaasi oo kala beerelay iyo xoolo dhaqato wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinac dagaalka dhaxmaray ay ku dhaawacmeen ilaa 5 qof labada dhinac ee dagaalantay ah waxa sidaas idaacada kulmiye u xaqiijiyay mid ka mid ah dadka deegaanka dagaalku uu ka dhacay meesha dagaalka dhacay Johar ee Ceejiyo waa ciidiyaha liira marka ogo dad oo wiiraleedii luuleeyeed tani waa shini haddaba socotay dagaalka wuxuu dhaceeyaa ee luuleeyii oo naay diiraniin maya wax dhaawac waa jiraan laakiin wax dhimasho ma jiraan laba ruux waa intii saddex ruux ama la dhaawac ka ah hadda xaalad waa degan tahay laakiin oryaala saas isku baxay meeshii dhimka ka dhacayaa oo luu maqay wadin kama imaano waa la isugu hooyaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa sidaani oo kale waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleedyo u dhaxeeya dadka halkaasi wada dega waxaa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha dhexe ay ku hoolan yihiin sidii loo dhameyn lahaa colaadda ku soo laalaabatay deegaanada halka warkaas aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho duhur wanaagsan markaanse wararkii dibadda Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaan is casili doonin kadib markii uu xisbigeeda muxaafidka Lumiere aqlabiyadda uu ku lahaa baarlamaanka doorashadii Khamiista ka dhacday dalkaas sida ay ogaatay BBC Theresa May ayaa ku guuldareysatay in ay xoojiso aqlabiyadda uu xisbigeeda kulaha baarlamaanka iyadoo lagu wado inuu dhawaan furmo wadahadalka uu dalkaas kaga baxayo midowga Yurub inkastoo uu xisbiga muxaafidka lumiyay kuraas uu ku lahaa baarlamaanka ayaa haddana wali waxa uu yahay kan ugu weyn UK waxaa la saadaalinayaa in xisbigeeda uu heli doono 318 xildhibaan halka xisbiga shaqaalahana uu heli doono 261 xildhibaan waxaana soo raaca xisbiga SNP oo isna la saadaalinayo inuu heli doono 35 xildhibaan guud ahaan warkeeni doornimada dhageystayaal doorkan inta ayaan ku soo koobaynaa saati cidi uu sheegay waxa dib uga baaran kaana page-ka internet ku leenahay radiokulmiye.com hadii aad ku sugantahay cadaado warkeen waxaad ka dhageysanaysiin radio cadaado magaalada Galkacay ee radio hoobiye ayaad magala socotaan magaalada Johorna radio asal hadii uu ku furin yahay adeega ogaal SMS na taleefannadiina gacanta ayaad ugu soo diri doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda dhageystayaasheena Mareykankana waxa ay warkeen ka dhageysanayeen kala FM waxaan ku maasantiin dhageysiga warkeenna dhornimada